hadema halkaas oo heesi iyo kooxdi fanaaniinta kaasha ay general kuma tahay oo baa إذا ما نشوف لنا بيش شو بنا إذا ما حوي يقارنها
ciidan qaran oo backup u ah ama support karayna hadii xabadu bilaabanto iska garab dagaalamay ama bal Cumar ka bilaabanto ama Bilbiga ka bilaabanto ama Qorluguda ka bilaabanto iyagu cadow maanta ciidankooda waayo waxaa laga yaabaa inaan ka habar jalo inuu ciidda sarkaal ciidanka qaranka aanay yahay sarkaal ciidanka ISIS gelay deegaan kale wada joogaan dowlad laba sarkaal kayagu cadaawadu maanta ciidanka qaran oo basaasi aniga iyo gaxays laba arrimood ku heshiinay waxaanaa ku heshiinay horta isaaqnimada daa lagu wadanimanay ku heshiinay waa isaaq gula dhiman maayo waa xuba tolnimanay gula dhiman maayo da isaaqnimada waa ka daysoo ka sii hordaayay somalilaannimanay gula dhiman maayo walla iyo billigad way adanimta dareesi xidhoon deegaanka ha iska dagaalamo anaga madaxa iga tugaraya kusinin habara walabiyo arkaa oo isagu waxa weeye ima arkaa askari qaranima ama cadowgiigu soo hogaamiyay wuxuu leeyahy waa kaalkaa maray anigiba marka meeshan kalsooni daraa jirtay reer dhan baa jira waa dadkan way saashinayaan haddana hadalka runta laga sheegina waxa kuxun baa laga sheegay ama wado ma jaro ama aashaqsanow ama siyaasad ka dhig ama ha ka dhigin geer hays ciidanka qaranka somaalia waxay u yaqaanaan cadow isaaqkalena cadow way u yaqaanaan waa kuwa isaaqana qoryaha u guuray ee dubina iyo dowladdooda harti iyo daaroodna nabadda ka joogay ee beri baladofis waa kuya aragtay daaroodka iyagoo ciidankooda ka sheekeynaya hal mar baynu maqalnaa jibhibilbayin iyo jibhib inta meela ku socday nooma sheegay jibhibilbayin jibhib kana wuxuu inoo sheegaya ciidankii halkay degeen halkay fadhiisteen ee taliya ciidanka qaranku wuxuu uu yidhi yaa usoo sheegaya ee waa deegaankiisa marka ciidan hadday deegaanka anigu aan degan ahay dhibaata ka dhacdo oo ciidan ku yimaadaan ciidanka waa la sheekaysaan waayo inanta maqaaxida shubaysaa shaha shubaysaa waaniga taqadada samaynaysaa waa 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 aniga waa deegaankaygii deegaanka laymaayo ee taalooyinka ka dhisanaya waa deegaankaygii dadkaygii ugu dhexgelayaa waan ka warhayaa waana ogahay waxay aaminsan yihiin inta meelood ay fadhiyaan saraakiishooda hogaankooda tekhnikada ay wataan dabeetana intaa public soo fadhiisto hadda cadowgii dhinac kale usoo jiraaya dee austria dabeteentaa soo fadhisana waxa weeye inna waxtaani baa sidaa yidhi taliyihii baa caynka yidhi waxa weye ciidanka nimberkiisa waa intaas uu deeblaayo halkaa la keenay deegaan hebel uu fadhiya orin oo waxaan gartay iskama odhanahay waa lacag iyo makaash waan gartay maxaa laynagu yidhi si bubliga inagoo arkay waan indhah laynagu duro garka yobolka iyo ina bootaan jaraal labadii jaraal ee qiimaha badan cash wanaagsan lacag wanaagsan baad caarow naga siisata yaanay soo fadhiiso nan isheeg lacag fiican baad naga qaad maxay sheegeen war hebel halku maraya war halkaasu maraya war halkaa garan mayna halkeenu ninka u istaagin adimaka u istaagin war halkaa u istaagin war hebel ma haysaa telefoonkiisi haa waa hay weliba cash wanaagsan baad naga qaad si publica bu yihaha haddeerna haddeerna waxaa la sheegayba ciidamadii la qaaday xataa deegaankii ay tageen baa si publica laynagu sheegay bicaus dhulkaas waa dhammaaday waa tegay kownadaa lacagta ku shubay waa la sheegayay